روح والبائن أو قل دمية وهو أحد قالت قلت كبين آن بق <applause> أي جلان وحين waxaana ugu sii daran ruuxa aan qaladkiisa garan haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa cabdirasaaq cantoosh oo raaligelin ka bixiyey qaladkii uu ka galay ruweyde maxamed fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey sabskryb noogu saarin maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna cabdirasaaq xaaji cantoosh oo ka mid a wariyaasha idaacadda b b c da laanteeda afka soomaaliga soomaaliduna ay aad u taqaano ayaa bej aad u weyn oo facebookk uu ku lahaa soo geliyey warbixin gaaban oo uga hadlayey kulanka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland labada madaxweyne oo isgacan qaadaya sawirradooda ayuu soo geliyey arrintaasi ayaa waxay ahayd mid aad u kacsanayd maalintaas dadkana aad ay usoo komentigareynayeen gabar lagu magacaabo ruweyde maxamed oo doonaysay dadkaasi tirada badan ee beejka cabdirasaaq cantoosh ka buuxa in ay ka faa'iidaysato ayaa codsi shaqo iyo waxay ku soo qortay lambarkeeda iyo weliba whatsabkeeda iyadoo shaqo yar ka codsanaysa soomaali weynta halkaasi ka buuxda cabdirasaaq xaaji cantoosh ayaa qoonsaday arrintaas oo soo komentigareeyey faalladii gabadhaas wuxuuna oga digay in ayna mar dambe halkaas waxyaabahan oo kale ay ku soo qorin taasi waxay dhalisay inay ka caroodaan dadweynihii soomaali weynta ahaa ee halkaasi ka buuxay kommentiga ay isdhaafsadeen gabadha yar iyo cantoosh kadibna caro ayay dhalisay iyo in dadka qaar ay facebook begkiisa kala laabtaan eeinkastooo fulow ay u badbaaday facebook begkaas ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay facebooga ugu leeg iyo fulowga badan facebook bejyada soomaalida kadibna cantoosh ayaa raaligelin ka bixiyey isagoo markii horeba la xiriiray gabadhii shaqadoonka ahayd shaqana u ballan qaaday islamarkaana dadweynaha ka raaligeliyey wixii qalad ee dhacay taageerayaasha xisbiga nabad iyo nolol iyo kuwo kale oo ahaa dameer dhaan raacday oo weli qaladkii hore daba socda oo aan marnabo arkaynin raaligelinta ayuu tusay mid isagaba ka daran oo madaxweyne farmaajo iyo ninkii dadka muslimiinta ah ku laayay masaajid ku yaallay new zealan isagoo isku mid ka dhigay labadaas ayuu ku soo qoray cabdirasaaq cantoosh ma cabdirasaaq un baad aragtaan ninkan weriyaha sheeganaya maad aragtaan waaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan fadlan sheergarey leeg like, inosar sabskribka nagai lobin maadsanid